والله حرق من فوق حرق فوق الله يجزاك نعم هي اللي ودي لا وعيد حتى يكون يالين حرق اي داي حرق كفرتي ابي احمد محمد عمر او دا اهان لو شيغشن ال 11 جير ايا لا شيغاي ان لو دخديلي غريغيسا او كو يال لا سوق بكارها اي او كلها غناصيغا isla markaana wararka ay inta ku darayaan in dilka Aabe Ahmed loo adeegsaday xarig lagu ceejiyay isla markaana kooxdi falkaasi geysatay ay soo dumiyeen qayb ka mid ah gurigi uu deganaa sidaasna ay ku beegsadeen marxuum Ahmed Maxamed Umar oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen hayeeshe ehelada marxuum Ahmed Maxamed Umar oo warbaahinta kula hadlay ka soo horjeedka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa dawladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaalad ay helaan isla markaana ay meedka aasi doonin illa gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyay dilka Aabe Ahmed Maxamed Umar marka ee saas daraadeed waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta qoseysaba in macnaha ee arintan ee baaritaan ee xog eeno saaran adigu wuxuu oo soo jiray 65 jir waa magaciisna waxa laha Maxamed Ahmed Umar dadii wax kale dhexay ma jiray ya dadii wax kale oo ka degnaa bas qof kale wax ka dhexay ma ninka ganacsato aha wax jiraan Allahu yaalam kale ee baaritaan ayaa socdo wixii tafaasiil ee insha Allahu ta'ala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaan la soo xisiinayna wallahi dhacdo waxay u dhacday adeerkay Allahu naxristo kulli kama sheekeyn karo sidii wax u dhaceen kulli uu qaabku dilku dhacayaan iga sheekeynayaan adeerkay waa la dilay cidii dishina kulli had waa dab joogna xarig ayaa lagu dilay markuu suxuurtay suxuurka bacdi waxaa 20 daqiiqo ayaa lagaga faa'iideystay adeerka dilkiisa adeerka nin nooc ahaa adeerkay nin wadaad ayuu ahaa waa garta magaciisa saddexaad Maxamed Axmed Umar ma jira dad lagu tuhmayo dilkiisa naxam nima ayaa ku tuhmeena dacay u socotay qaar kaga jiri karo ninkaas oo kaliya ayaa goorta macnaha oo la dilay goorta ay salaadda subax alee salaadda subax naxam markuu sidaa u suxurtay ay eeday wada suxurteen ay eeday gudaha gashay 20 daqiiqo kaliya ayaa laga faa'iideystay eeday waxay sugeysay inuu soo xarado soo saaxdo weesay dib u soo kacdo markay soo kacdo waxay la kulantay ninkii xarig ku dilay والله حرق من فوق نعم ايا لو ديل لا وعيد حتى يكون يالين حرق اي داي حرق كفرتي ما دام لا ما امانك ولي بارس يكون هيا حد البنيسا وحد البنينا عدالتي لا ما امن كورسوغينا بارتان كن ايغا ودان عبد القادر محمد سي بي اي مقدشو